dalka boqortooyada ingiriiska ayaa soo dhaweeyay heshiiska dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Kadib wadahadaladii lagu soo gabagabeeyay dalka Djibouti, dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa ay gaareen heshiis muhiim ah oo ay soo dhaweysay boqortooyada ingiriiska. Dawladda UK ayaa u aragta wadahadaladani kuwo muhiim ah, waxa ayna bogaadisay warmurtiyeedka ka soo baxay labada dhinac. Safaaradda Ingiriiska ee dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadaladani ay muhiim u yihiin dhinaca dib u heshiisiinta, waa sida ay safaaraddu sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa isku afgartay in ay ixtiraamaan qodobadii ka soo baxay heshiisyadii hore ee u dhexeeyay sanadihii 2012 ilaa 2020. Heshiiskan cusub ayaa daba socday sida ay Soomaaliland marar badan ku eedeysay in dawladda Soomaaliya ay ka gaabisay fulinta heshiisyadii hore. Is-afgaradkani ayaa sidoo kale dhigaya in muddo 3 maalmood lagu dhiso guddiyo isku dhaf ah, kuwaasi oo loo xilsaaray in ay dejiyaan qariirad dhammaystiran oo ah wadahadalada masiiriga ah. Guddidani waxa ay xoogga saarayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen arrimaha ugu muhiimsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland. Soomaaliland ayaa ka baxday 33 sano ka hor midowgii ay la gashay 1960-kii dawladda Soomaaliya, iyadoo oona sanadahaasi ku nooleed nabad iyo dowladnimo. Rajada wadahadalada labada dhinac ayaa la filayaa in ay ka soo bixi doonaan miro wax ku ool u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Bushra Cali Nadiir, wararka laanta afka Soomaaliga CBA, magaalada Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.